telco waxay carwada shaqo abuurka ee sanadkan lagu qabanay magaalada Borame ay soo bandhigtay program shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray lixdan qof iyo lixdan fursadood barnaamijkan waxa ka faa'iideysan kara dhalinyarada Soomaaliland oo wadanka ku nool shirkadda dhalinyarada ee Sultelco ayaa maanta qayb weyn ka qaadatay carwada shaqo abuurka lagu qabtay magaalada Borama. Shirkadda ayaa ku soo bandhigtay barnaamijka shaqo abuur oo ugu magac dartay lixdan qof iyo lixdan fursadood iyadoona ay ka faa'iideysanayaan dhammaanba dhalinyarada Soomaaliland isla markaasina ay kaga qayb qaadanayaan qaab online ah oo daahfuran. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay shirkaddu ugu talagashay in dhammaanba dhalinyarada Soomaaliland in ay si siman ugu tartamaan, waxaana ka waramay barnaamijkani madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sultelco Mudane Cabdicasiis Sheekh Baraawe. Sultelco waxay carwada shaqo abuurka ee sanadkan lagu qabanay magaalada Borame ay soo bandhigtay program shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray lixdan qof iyo lixdan fursadood. Barnaamijkan waxa ka faa'iideysan kara dhalinyarada Soomaaliland oo wadanka ku nool. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij daahfuran oo qaab online ah ayay dadku isku diiwaangelinayaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Qofka uma baahno inuu yimaado carwada, jaaniskaas dhalinyaradaas waddanka oo dhan ayaa ka faa'iideysan kara. Sanadkii hore barnaamijkan runtii baan ka qayb galnay, lagu qabtay Togdheer magaalada Burco, waxaan ku dhawaaqnay afartan fursadood baan ku dhawaaqnay. Afartan fursadood waan hirgelinay, waxa ka soo baxay 10 qof ayaa shaqo rasmiya helay. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij laf dhabar ah shirkadeena. Shirkadeenuna aad iyo aad bay uga faa'iideysatay. Waxa u soo baxay dhalinyaro karti leh, dadaal muujiyey. Dhalinyaradaasna magacii runtii shirkadda kor bay u qaadeen. Iyaguna faa'iidada ay ka heleen waxa weeye waxa u kordhay khibra shaqo, waxa heleen aqoon. Tababarkii aan siinay quality buu lahaa, tababar ku saabsan suuqgeynta, tababar ku saabsan saleska, tababar oo xarunteena iyo fieldkii ay tageen. Barnaamijkan runtii aad iyo aad bay uga faa'iideysteen dhalinyaradii ka soo qayb galay sanadkii hore. Waxaan xasuusanay gabadh 10-kii shaqo rasmiga laga dhigay, 10-kii qof marka loo sheegay in shaqaale rasmiga laga dhigay ayay iyadoo aad iyo aad u faraxsan ayay dareenkaygii la wadaagto. Waxay igu tiri maana filayn qaabka cadaalada ay shirkaddu ay dadka u xulatay, ay u dooratay 10-kii ugu sarreeyay, 10-kii ugu dadaalka badnaa ayaa doorateen. Maana u baahnayn oday, maana u baahnayn inaan tool ku lahaado. Karaankaygii iyo kartidaydii ayaan ku soo baxay. Arrinkaasaan aad iyo aad ugu faraxsana bay tiri. Marka alxamdulilah, shirkaddeennu waa shirkaddii dhalinyarada si lagu garanayo. Shirkaddeennu waxay u taagantay, shirkadda Sultelco waxay u taagantay wax kasta oo si kasta oo xirfadda iyo aqoonta iyo waxbarashada dhalinyarada kor u qaaday. Shirkaddeennu waxay diyaar u tahay sanad kasta oo u daahfuran dhalinyaradu inay ka faa'iideystaan. Sanadkan awdal ayaan fursada ugu badan siinaynaa, lakiin waddankoo dhan fursadan way ka faa'iideysan karaan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada shirkadda Sultelco, shirkadda dhalinyarada, qaabka ay uga faa'iideysanayaan dhalinyaradu haddaba aan ka hadlo. Qaabkii aad iyo aad baan u fududeynay online qaab oo hab online ayaan ka dhignay. Bijka shirkadda Sultelco ee Facebook-ka ayuu qofku u baahan yahay inuu galo. Wuxuu heli doonaa form codsi ah uu buuxinayaa, saacad kadib emailkiisa waxaa loogu soo dirayaa imtixaankii, isagoo iska habiya inuu imtixaanka ka qayb galaya. Dadka ugu sarreeya waxay u wareegayaan waraysi shaqo. Waan ka xulanaynaa, tababarkii waan u bilaabaynaa. Dadka kalena waiting list bay ku jirayaan. Marka barnaamijkan waxaan ka rajaynayaa dadkoo dhan in ay farxad iyo faa'iido inay ka helaan. Barnaamij online ah oo runtii aan ugu talagalnay qaab cadaalad ah oo siman dadka inaan ugu soo bandhigno. Qofku uma baahno oday, uma baahno tal. Wuxuu u baahan yahay inuu ka faa'iideysto fursada. Waddankii horumar baa ka socda runtii. Waad arkaysiin dad fara badan oo ajaanib ah ayaa oo farsamayaqaan ayaa ka faa'iideystay. Waxa ka haboon dhalinyaradeena in aan tababar siino. Waxa ka dhaman dhalinyaradeenu runtii waa very smart, laakiin waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo oo kor u qaadaya xirfadooda shaqo. Anaguna diyaar baanu nahay.
marka waxaan ku dhawaaqnay fursadan ku dhawaaqnay sanadkan waxa weeye oo magac ugu darnay 6 qof iyo 6 fursado marka 6 qof ayaan ugu tala galnay barnaamijkan baytka ah bunabu qofku helaya ma aha free waa win-win situation qofku ka faa'iideysanaya shirkadeennu way ugu tala gashay arrinka inay maalgeliso dhalinyarada waddanka oo aqoontooda iyo xirfadooda kor u qaado aad iyo aad baan mahadsantiin ugu dambeyn waxaan ku mahadnaqayaa wasaaradda shaqo-gelinta iyo umuuraha bulshada fursadan ay u soo bandhigtay dhalinyarada waddanka جزاكم الله خيرا عبد الرساق عمر معاد وليو تلفزيون كي سي بي اي بورما واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاد كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها